daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo oo gaaray adisawa islamarkaasina qorshahiisa socdaalka lasoo bandhigay madaxweyne farmaajo iyo ninka lagu magacaabo ismaaciil cumar geelle ee jabuuti ee isku meel ah islamarkaasina ay iskusoo horjeedaan ra-iisul wasaare etoobiya abi axmed iyo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta hase yeeshee dagaal xooggan ayaa igadka dhex taagan shirkaasi berri uu ka dhacay adis ababa arrintaasi ayaa keentay waxaa laysku hayaa xil aad ugu muhiimsan maamul goboleedka iged islamarkaasina la rabo inay soomaaliya ama jabuuti ay mid ahaanato hadda hase yeeshee labada afarta madaxweyne ayaa labalaba iskaga soo horjeedo madaxweyne farmaajo ayaa goor dhow gaaray magaalada adis ababa ee dalka etoobiya halkaasi oo berri kaga furmayo shir madaxeedkii 13aad ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka igad islamarkaasina aada caro xooggan ay ka jirto madaxweyne farmaajo ayaa madaxda dalalka igad ayaa ka arrinsanaya qorshe cusub oo dib lagu habeyn doono lagu samayn doono urur goboleedka igad kaas oo ku salaysan in ururka oo si siman uga turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay ururkani sidoo kale madaxdu waxay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada filla soomaaliya maanta markuu baxay kadib urur goboleedka igad ayaa waxaa haatan ka dhex taagan madmadow dhanka hoggaanka wuxuuna khilaafka ugu badan ka jiraa xoghayaha ururka oo uu la tashi la-aan ku magacaabay guddoomiyaha ururka ahna ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed sidaasina ay ku dhalatay khilaaf xooggan dowladda soomaaliya dowladda iyo jabuuti ayaa kasoo horjeeda halka ay ongel yihiin dowladda kenya iyo etoobiya siyeeshe waa laysku xusul duban yahay berita halkaasi waxa weeyaan waa laysku fuud saarayaa khudbado isdiidan ayaa halkaasi lagaga jeedi doonaa dowladda soomaaliya iyo jabuuti oo xubno ka ah ururka ayaa doonaya in xilkan meerta noqdo sida markooda oo ugu soo aado balse ma dhicin arrintaani oo etoobiya kenya oo keliya ayaa isku wareejiso weligeedna dowladda soomaaliya maysan qabanin xubintaasi hase yeeshee iminka ayay doonayaan ay danaynayaan dowladda soomaaliya ayaa sida la sheegay shirkaasi la tegi doonto ama soo jeedin doonto qorshayaal lagu taabogelin karo dib u habeynta igad si dalalka xubnaha ka ah ay si siman uga faa'iidaystaan laguna dhigo urur goboleedka ahmiyaddiisa koowaad ay tahay horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka sidaasina laga shaqeeyo amniga azeeje madaxweyne farmaajo ayaa berita halkaas wuxuu kusoo jeedin doonaa khudbad xasaasi ah islamarkaasina uu sheegi doonaa inuusan aqbalayn xoghayaha ay markasta isku wareejinayaan kenya iyo etoobiya jabuuti ayaa sidoo kale halkaasi ka hadli doono dhinaca kale xukuumadda soomaaliya oo ilaa amar dambe joojisay qorista shaqaalo cusub islamarkaasina ra-iisul wasaare xasan cali khayr oo digniin cunan soo saaray qoraal ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ilaa amar dambe lagu joojiyo qorista shaqaalaha cusub oo ay qaadanayso dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan xafiisyada shaqaalaha ee wasiirada qoraal ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka ah oo taariikhaysan 14-ka bisha nofembar laguna socodsiiyey dhammaan hay-adaha dowladda ayaa lagu wargeliyey in aan la qori karin ilaa amar dambe shaqaalaha isku beddelka ee ka yimaada hay-adaha iyo wasaaradda ee leh qoondo miisaaniyeed iyo kuwa aanan lahayn intaba ayaa la yidhi sidoo kale go'aankan oo ah mid ku meel gaar ah ayaa hay-adda dowladda iyo wasaaradda waxaa lagula socodsiiyey in dib loogu soo sheegi doono xilliga ay munaasib noqoto iyo in dib loo bilaabi karo qorista shaqaalaha cusub ee xafiisyada dowladda muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa socday tirakoob ku socday shaqaalaha hay-adaha dowladda taasoo ah markii labaad oo dowladdu ay ku samayso diiwaangelinta shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda go'aankan ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ee dowladda soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan golaha wasiirada soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022-ka oo gaarayso 450 milyan oo dollarka maraykanka ah zeeshe arrintani ayaa waxaan leedahay ra-iisul wasaare xasan cali khayre lama doonayo in iminka la qoro shaqaalo cusub maadaama tirakoobkii hore aan weli hayno islamarkaana aan diiwaangelinta wadno hasayeeshee markii waxyaabahan dhan oo soo dhammaadaan ayaan dib ka soo tabin doonaa ayuu yidhi halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media ee nala joog wararkii ugu dambeeyey xiisaha ayaa daawanaya dhinaca kale duqa magaalada muqdisho oo digniin culus usoo diray islamarkaasina dhahay guddoomiyihii degmadiisa ammaanka dhigi waayaa waxaan u magacaabayaa taliye sare islamarkaasina sarkaal sare oo militari ah ayaan u magacaabayaa oo cabdibilihiisa wato guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey amniga caasimadda isagoo ka dalbaday
in la bilaabo wada shaqayn dhex marta iyaga iyo laamaha amniga gudaha. Gudoomiye Cumar Finish ayaa saraakiisha milatariga iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda waxa ugu bandhigay qorshahooda sugidda amniga caasimadda, wuxuuna shaaca ka qaaday in isaga iyo gudoomiyaha degmooyinka uu ballan adag meel u yaallo haddii degmada gudaheeda wax lagu dilo. Qofkii wax ka dila isagoo nabad qaba uu baxsado degmadaasi gudoomiye cusub loo soo magacaaba weliba nin sargaal ah oo militari ah oo cabdibilihiisa iyo ciidankiisa wata gudoomiye uga dhigaynaa. Ballankan aan qabno waa kaas marka inuu habeen iyo maalin degmadaasi amnigeeda u soo jeedo ayaan isku ogeyn, ayuu yiri gudoomiye Finish oo dardaaran siinaya gudoomiyaasha degmooyinka dhammaan. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha goobta ku sugnayd u sheegay inay ka go'an tahay inuu magaalada ka dhigo mid amni ah, wuxuuna ka dalbaday in haddii culaysyo ay ku yimaadaan amniga gudaha ay garab u noqon doonaan laamaha ammaanka gudaha, isagoo u ballan qaaday dhankooda in haddii ay iyagu culays kala kulmaan amniga dibadda ama furimaha ay garab sii doonaan, ayuu yiri. Mudabayntii Cumar Finish ayaa sheegay in waayadan dambe magaalada Muqdisho laga arkayay dad dadka dilaya, isla markaasina goobta isaga baxsanaya degmooyin kastana arrintaas ka dhacayay. Falka amni darrada ayaa ku soo badanayay bilihii ugu dambeysay maadaama inta badan la arkayay xataa haweenay uur leh, isla markaasina dahabkeeda laga dhacayay la dilayay, isla markaasina goobta ay ka baxsanayaan. Ninka lagu magacaabo Cumar Finish ayaa waxa uu ula jeedaa gudoomiye kasta haddii uusan degmadiisa nabad ka dhigin asigana waa uu baxayaa. Dhinaca kale, wuxuu ku saabsanaa kulankii Nairobi ku dhex maray Axmed Madobe iyo gudoomiyaha cusub ee ONRF madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa saaka magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay gudoomiyaha xisbiga ONRF Cabdiraxmaan Maadeeye iyo xubno sarsare. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa ugu hambalyeeyay doorashada gudoomiyaha cusub ee xisbiga ONRF ee Cabdiraxmaan Maadeeye oo dhowaan lagu doortay magaalada Goday. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu xaqiijinayaa kulankoodii lagu sheegay inuu ahaa mid ka soo baxay natiijo iyo is-afgarad. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa saaka gudoomiyaha xisbiga ONRF iyo xubno ka mid ah wafdigiisa kula kulmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Labada dhinac ayaa yeeshay is-xog wareysi dhanka siyaasadeed Geeska Afrika iyo isku wadidda bulshada dal iyo dibaddaba, waxaana uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxda iyo sidii loo ilaalin lahaa isku duubnida ummadda Soomaaliyeed dal kastaba ha joogaane, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta Jubbaland loogu taliya ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo ahaa hambalyo madaxweynaha ugu hambalyeynayay doorashadii gudoomiyaha cusub ee xisbiga ONRF mudane Cabdiraxmaan Maadeeye, is-xog wareysi dhanka siyaasadda Geeska Afrika iyo isku dubaridka bulshada ummadda Soomaaliyeed walaalo ah dal iyo dibadba, ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxda iyo sidii loo ilaalin lahaa isku duubnida ummadda Soomaaliyeed dalka ee dal kastaba ay joogaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xarunta Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid isugu jiray inay labada dhinac yeeshaan, iyadoo qaar ka mid ahi warbaahinta dalka Itoobiya ay qoreen in kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo gudoomiyaha ONRF ay qabanqaabisay dowladda Kenya, hase yeeshee arrintaasi ay caqabad ku tahay Geeska Afrika. Halkaan naga daawanaysaan waa Caalamsida Media. Fadlan subscribe, saar gumbeelka furo oo nala joogo daawo wararkii ugu dambeeyey.